حكومة فدرال كسومالية أو مدوين كان كو مشغول صناع لدقالا كموسوخة أو هري يجود أهان هي أدها دولغة أه إدل كينا أيا ودى ولي دادالو لوغة هورتاقة يو موسوخة وحانا انتي و سعودي برامج كان كدان كأهل دقالا كموسوخ ما سوخة لو حري مسؤولين كالدوان أو كترسن دولة سومالية كواسي أو خيب تود مري حكومة محكمة داد دولة وحاكاقو أنا إلا دررتو موسوخ ما سوخة وزير عدالة حكومة فدرال كسومالية مدن عبد الخادر محمد أيام أنت كشيء دور كحكومة إلى تقالن كمسخة شر لوجه هاد لاجي أرمها مسخ ما سخة أو إسلام مقدسه كفرمي مسخ كلية الدولة ده يعني حبناها الدولة ده ببلج أكلية كمشقة يعني وحكا شقيه سيفل محل يجري سوسايتي وحا مسخة أو كشقيه هذا ميديا waxa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo ma aragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa oo taabta mararka qaarkood waxa laga yaabaa in la isweydiiyo say u dhici karta shirkadaha waxa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkada private ah say musuqa uga shaqeeya musuqa shirkadaha private ka waxay uga shaqeeyaan dadka iyaga laaluusha xubnaha dawladda labada dhinac way ka kala faa'iidaayaan waxa kale oo musuqo ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudahiisa waxay musuqo u isticmaalayaan in ay ku dhibaateeyaan environmentiga waxa laga yaabaa meel aan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu ma aragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto dowladnimadu heerarkeedii kala duwan ayuu musuqo saameeyaa shaqaaluhu saameeyaa dhibaatada anaga ugu weyn oo Soomaali hadaanayna haysato waxa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka meelaha ugu badan oo musuq lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafadan ugu dhacday ka mid tahay dawladdu waxa ka go'an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto go'aano cad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha uu ka soo saaray maxaa Abdullahi Farmaajo ra'iisul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuqmaasuq ayaa ka go'an anaga ka wasaarad cadaalad ahaan marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo anti dhowrka in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go'an dib u dhaca dalka ku yimid waxa ugu muhiimsan oo dalka yaalo oo maanta dib u dhaca ku keenay musuqaas oo aan xataa lagu baraarugsaneyn inta badan oo laga yaabo in liis yiraahdo musuqu ma aragta muxuu waxaa leela tuhmaa ma ogtahay nin xafiis fadhiyo oo lacag xadaay bisa la tuhmaa musuq intaasaan u naqaana marka waxaan rabnaa in musuqa laisla fahmo oo loo soo daadigo noocyadiisa kala duwan cid walba qaybta ay ku leedahay lagala diraro inkasta oo dabarjarida musuqa baahay ee ka jira dalkeena ay ka dhigan tahay calaan casho oo timo loo waayay iyo saabuuntii oo aan xor lahayn haddana hay'adaha dowladda waxa ay xoogi saari karaan inay yareeyaan abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha UTV city magaalada jowhar